saddexdii dhardhaar buu ka degay. Dherigii sarraaya in dhaweed sambiille lama gelin, meel sariibada ahe iguna saniintii ka waa, suuqii hiliblaaya bisadahana sidaasaa ka sala. Xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Kuruujo oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland oo warbaahinta Hargeysa ugu waramay waxa uu ka hadlay sixibararka oo muddooyinkii u dambeeyeyba laga dareemayay suuqyada Soomaaliland, kaasi oo saameyn ku yeeshay dadka danyarta. Sidoo kale xildhibaanku hadalkiisa sii wata waxa uu fariin u diray madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo ugu baaqay inuu hoos u eego dadkaasi danyarta ee sixibararku saameeyey. Xaaladda sixibararka iyo maciishiyadaha qaaliyoobay ee waddankeenna soo food saaray oo maraysa meel aad iyo aad iyo aad u khatar badan oo la odhan karo dadka waxbaba kuma noola, waxaana saameyn taban oo aad iyo aad u adag ku yeeshay sixibararka. 1978-kii waxaa laga hayay Allaah naxariistaa buu angariyay, saddexdii dhardhaar buu ka degay. Dherigii sarraaya in dhaweed sambiille lama gelin, meel sariibada ahe iguna saniintii ka waa, suuqii hiliblaaya bisadahana sidaasaa ka sala. Siqaya kaymaha waxaad moodaa xaaladii berigaa gaariya saadinayay inay maanta joogto. Dadka wixii aan shaqo haynin ama aan lacag toosi soo geli jirinina warba ma leh, wixii mushaharo un qaadanayna wuxuud waxba u gulmayaan. Xaaladda caynkanina mid lagu sii socon karayo maaha, waayo waxay maraysaa in qof mushahar soo qaatay suuqyada wixii sibaani waxba uga goynayni. Xaaladdu markay caynkaa tahay, dowladuhu itaalkoodu wuxuu doonaba ha noqday waxay sameeyaan tallaabooyin fara badan. Dowladaha waaweyn ee waxaa haystaa dadka mushaharadii u kordhiyaan, mushaharada kasakoo lacag caddaana bay dadka u qaybiyaan oo qof walba jeebka loogu qoraa si wuxuu iibsado. Kuwa kale ee sideenna saboolkiina cashuurtay ka dhaafaan wutardaruuriga si bal dadka uu nafis uga yara helo oo wuxuu yara jabaan. Kuwa taxadka siyaahe sideenna aada u saboolkiina adduunyada u qaylandhaan u dirsadaano mucaawinooyin bay raadsadaan, ama raashin hala soo siiyo, ama lacaga deeqa oo ay ku kabaan shaqaalaha iyo miciishada iyo shidaalka ha noqotay. Innaga waxaad moodaa in dagaal laga furaystay xaaladan sixibarar ay nagu sii labanlaabmaysa, ay nagu sii afarlaabmaysa. Waxaan odhan lahaa xukuumadda maanta meelaa sii eegataan iyo meelaa indhaha ka qarsataan tooni ma joogto. Haddii ay islahaydeen berri bay sii u noqon, saa dambay ka soo rayn way ka sii darta. Haddaa lahaydeen maalmaha u xallin doona oo berri iyo saa dambe ayaa wax isbedeli doonaan, isbedeli waaye. Waxaan idin leeyahay Soomaalidu waxay ku maamahdaa 20 jirka midug jooga, Ilaahay uma xilqarinaa laydin ma xilqarin, oo Ilaahay idinku asturi waa in quutal daruuriga jabo uu ka sii daraya fadhiga ka kaco. Siyaasadiina ku saabsan ganacsigana wax ka bedela, oo sharaa'iga ballaadhiya, oo shidaalka saameynta laleeyahay xukuumadda kula kicitaankiisa foostooyinkeenu soo dhuran jirnay bay inaga jabin lahaay. Shidaalka oota ka qaada shidaalkaas saameyn badan kula sixibararka ah, oo yaan layna odhan shirkad keliya oo si gaara wuxuu wada ama shidaal keenta ayaa saameynaysa in shidaalku inagu kaco. Waxaa kale waanu xukuumadda leenahay adduunyada deeq nooga raadiya, waxaynu ku jirnaa xilli dayr dabayaaqadeeda. Waddankana dayr lama hayo, dayrti may diin, gobolladii oo dhan waa abaar, 5 bilood oo jiilaalina waynu ku soo socdaan, sixibararkeenna halkaas u maraya. Haddii inaga hooseen tabaabusheenu yahay jiilaal laynoo soo galo, xaaladeenu sabay noqonaysa. Imika waddanka meelo badan waxaa ka socda biyadhaan, litirkii batroolka ahaana wuxuu marayaa 7,500 oo shilin, $1 buu ku dhow yahay. Magaalooyinka waa biyelaa yihiin, booyad baa loogu dhaamiyaa, miyigina in booyada loogu dhaamiyaa ay noqon doontaa. Waxaan leenahay xukuumadda waxaa sugaysaa inta laysqalanayo ee dadku caruurta la odhanayo caruurta ha laysu qalo, heerkaaya inaan gaadhina fadhiga ka kaco. Adduunyadana wuxuu noogu raadiya siyaasaddeenna
iyo maamulkeenana ku noqdo sidii dadku wax kaga sabi lahaayeen ee shaqaaluhu noolaan lahaa ee askartu noolaan lahayd ee dadku noolaan lahaa ka fikira in hadaan yaro tusaalaha sheego sicir bararka dunidu wuxuu leeyahay astaamo astaamaha ugu dambeeya sicir bararka ee dhimashadu ku xigta wax ka mid ah roodhida kacaankii faransiiska waa maqasheen roodhi buu ka bilaabay kii ruushka waa maqasheen 1912kii wuxuu ka bilaabay roodhi masar roodhi buu ahaa dee maanta sicir bararka roodhi dib soo gaadhay wax la yidhiisana roodhida u taban oo cuntaa haddii sicir bararku roodhidii marayo maxaa sugaysaan dee madaxweynaha waxaan leeyahay mudan madaxweyne maanta wax badan koodhan maayo kelmadu maan koodhanaya kelmadan koodhanaya waxay tahay waxa tahay in mujaahid ah waxaad go'aansatay waqti waqtiyada ka mid ah inaad dadka u dagaalanto oo aad u dhimato sida iyagu u noolaan lahaayeen ilaahay maanta wuxuu ku toojiyey in dadka in dadkii aad u soo halgantay aad madaxweyne u tahay dee madaxweyne ma waxa doonaysaa inay taariikhda kuu gasho dadka doonaysa inaad u dhimataa inay gaajo kugu hoos dhintaan adigoo maanta noola madaxweyne waxaanu ku leenahay maanta codkaaga ugu shaqaynaya qalinkaaga ugu shaqaynaya awooddaadu way shaqaynaysaa waxaasna waa imtixaan ilaahay kugu eegayo adigoo awood u leh inaad dadka xun u qabato dadku yuu kugu hoos dhimanin arrintaadu waa inay noqotaa inaad fahantaa sidii madaxweyne Jamaal Cabdil Naasir uu yidhi markay wada hadleen madaxweynihii Ruushka ee u dhiri waddanka master kacaan buu gaadhay iyo shucuyad dee dadkaagu mashruuciyad bay culayaan buu haddana lacag ma dadku baqtayaa dee madaxweyne dowladnimada iyo distoorka iyo golayaasha dadku cuni maayo cuntada culaab u baahan yahay cuntadiina goyn maayo adigaa lagaa rabaa sidii dadka maciishadu ugu sabi lahayd dowladnimadana qofba kaalin buu ku leeyahay ilaahay kala xisaabtamaya annaga awoodayadu haddaanu golayaasha nahay intana ka mid ah ku soo gaarsiinni allahuma ballaqto wixii intaa ka dambeeya adigaa lakaala xisaabtamaya golaha baarlamaankana waxaan leeyahay miisaaniyaddii baa idinku soo socota miisaaniyadda markaa gelaysaan waa inaad ku dartaan cashuuraha jabintooda waa inaad ku dartaan suuqa ganacsiga xoreyntiisa waa inaad hay-adaha ku shaqalada u yeedhaan waa inaan xildhibaano wasiirkiisa dabada gelin xisbina daba gelin ee uu shacabkiina soo doortay inuu shalay baryaynay ilaa walaalayaalii codeeya aynu noloshooda ka fikirnaa waa ogtihiino mushaarka yar aynu qaadanno innaga iyo dadka siduu yahay waa ka warhaysaan nin aan 200 qof maalintii saxaadin ma lihin innaga dadka cid walba ugu xoogo gaalsan idinkuna haddaa dadka miciishadiisa u hadli weydaan ilaahay idin asturi maayo uu idin la xisaabtamaya ugu dambeyn xildhibaan axmed nuur yuusuf kruuce waxa uu farin u diray dadka ganacsatada ee reer soomaaliland waxaana ugu baaqay inay u naxariistaan dadkaasi danyarta ee sicir bararku saameynta ballaaran ku yeeshay tijaartana mid baan leeyahay walaalayaal imanka ganacsatada ahow soomaaliya berigii sicir bararku ka dhacay allah u naxariista waxaa jabiyey tijaar ka weynaa jirta xusiin dowladdii soomaaliya maxamed siyaad barre aynu nabcayn hogaaminayna wuxuu ka dhaadhiciyey inuu cashuurta laga daayo isla uu raashin keeni doono intaasoo markaba bariisa buu kara nimankii xamaalinta ahaa waxay ku hoyseen jawaan qaro weyn oo haddana jaban jaliilka aliya jirta kuu keen war meedaa wax jirta xusan oo kale aydaan lahayn jirta xusan waa ka wada lacag badantiini maxaa dadka ugu eegaysaan gaajada iyo macluusha waa ka tijaarteen 30 sannadood baa ku dul tabcanayseen waxaa la wixii dabadaa ciyaalka tahriibay uga soo dareen iyo waxay shaqaysanaysan oo dhabaa urursateen maxaa maanta dadka haddaad doontaan khasaaro ilaan caydhoodi maysaani khasaaro inaad dadka wax ka jabisana u diidiin waxaanu idin leenahay haddaanu golayaasha nahay waxaanu idinkala shaqaynaynaa inaanu xukuumadda ku cadaadinno inay cashuurta ka daysan maqato daruuriga idinkuna wax jaban ummadda u keena haddaad tiraadaan ummadda gaajaha ubaha u baqtido oo waxba ka jabin mayno idinkuna keliya xanuun baa u dhiman doontaan sidaa keliya uu idin fadhiisanayaan unba idin fadhiisanno turkiga iyo diila idinku haasa dadku keligii dhiman maayo idin laba ka hor dhimanaysa waxaanu idin leenahay si aa ifka ugu noolaataan wanaag oo dadkiinu idinku duceeyo waxaanu maanta xoogagaal u nahay ganacsatoy wallaahi kiina xanuunsa dadku faatixada uma maro dadku idinma jecla waayo dadka dhiiggii baa ka saqdeen idinla waar dadka dhiigga ha ka saqine idina dadka masaakiinta wuqiyad baa ku wareegaysay bal wuqiyadtaasi sidaanay uga dhammaanin
idina dadka wuxuu jabiye oo maanta dhex dhulka u dhiga. Haddaan intaas soo meelood la hadlay, cid waliba sidii waajibkeeda u gubato ee ay uga jawaabto, waxaan kaga tegayaa hadalkii Xayle Salaase 1933 uga jeediyay ururka madaxweynuhu yidhi ilaahay wuu idin arkayaa, taariikhduna idin saamixi mayso. Ciddii maanta sicir bararka waajibkeeda ka gudan weyda, taariikhdu way sheegaysaa, waa taa duubaysaa, layga duubaayo, ilaahayna idin saamixi maayo. Ummaddaa bakhtaysa wuu idin wada weydiinaya. Allahuma balaqtu. Ibraahim Jokar, CBA TV, Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.